let's go, let's go. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
maanta ay taariikhdu tahay 1983 2019 kampaniga 8-aad kulankiisii 4-aad kooranka anaga waa 1989 ajendaha shirka ku warbixin ku saabsan caabuqa COVID-19 oo cadaynta laba xubnood ee guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalaynta ama federaalka. Waxaan ka saarnay cadaynta sharciga qaxootiga qaranka maadaama guddigii ay maqan yihiin qaybinta indisharciyeedada ee kalaa indisharciyeedka qayraada maqaalaha iyo maxkamaynta qaylada maxkamadaynta guddigii sharciga garab martay iyo sharciga lagu hagayo nidaamaaliyeedka hay-adda Murta hoostiisa waxaa noo joogaa Dr. Rashid Fawzia qabiilka oo ah wasiirka caafimaadka ajendahana sixin doonaa waxaa noo joogaa Dr. Rashid Fawzia adinka wasiirka caafimaadka ajendahana waxaan sixinno asaa ugu soo horreeyay laakiin waxaan ku horumaraynaa labada qabnood oo la daarinaya marka ajendahana aan sixinno waa maasinkii sideedii waa istaan maleyna waa qadayn keliya xumaa waxaan sheegaynaa sinjiyada waxa haysataa magacyada labada kumood oo guddiga kuwa waa axmed zayla muuse iyo maxamed cismaan cabdullaahi xamza labada kumood inay guddiga kubadaha ka mid noqdaan inta u gudub cadaynaysa xantaaga hala dejiyo inta meya u cadaynaysa yaa ka aamusay hala soo